كو حبل سيدي وركي وديدي كرتا يكو حبل وركي ما دونينو مخو هاي حلكو من نوقده هل لغي ما دا لنا ولا لي نشاس عفوا ما انو قوريا دغو حبدا لا جوجيو ما انت واخ دقان سومااليد ايدو كو فيرينايس ما وا واخ غريبه وحان جوجنا حلي قفكي واخ غرانياي اي سوماليا سو جوغي وسن حيسه بدن او قبين انو ولالكيس حبد كوريدو magaalada garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa wali ka taagan xiisada u dhaxeysa ciidamada kala taabacsan maamulka iyo sidoo kale kuwa mucaaradka ah waxaana dagaalkii shalay bilaawday uu soo gaaray barqanimadii maanta iyadoo dhinacyadu wali ay isku hor fadhiyaan aga kamida magaalada waxaana socda dadaal lagu doonayo sidii lagu xalin lahaa xiisada ka taagan magaalada garoowe madaxda ugu sareysa dowlad federaalka ee Soomaaliya iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dagaalka magaalada garoowe iyaga oo sheegay in loo baahan yahay in liiska wada hadalka la isugu yimaado lana joojiyo dirirta ka socota magaalada Garoowe taasi oo ka dhalatay furitaanka dastuurka Puntland oo golaha wakiilada maalinimadii shalay u codeeyeen in laga doodi karo waxna laga bedeli karo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka walaalaha ah ee ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka magaalada Garoowe isaga oo sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan xamili karin colaad cusub oo laga horiyo deegaanka ku tilmaamna nabad iyo xasilooni sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlay ayaa dhankiisa waxa uu ugu horeyn u tacsiyeeyay qoysaska iyo heladii dadkii ku geeriyooday dagaalka magaalada Garoowe isagoo oo nasiib darro ku tilmaamay dagaalka ka bilowday halkaasii waxaana uu ugu baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka iyo isku horimaadyada ka dhacaya halkaas Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax kasta lagu xaliyo liiska wada hadalka halkaasii in la isugu yimaado waxaan leeyahay markale si degdeg ah xabadaas loo joojiyo وحن كباقيا إن وحكستا ودفرنسيسا أما الله يسكوها يو لوحا ليو ودادا أما جيتكا ودا هادالكا إي إسفهمك وحن هو باقيا إنو أساقو كدي بيريه هاي كان كوست يريه هاي كان نتيجة وناكسن يهي إن قري أفكي لغو ودا هادلو وحن جوغنا حلي قفكي وحقرانا ياي Soomaaliya soo joogay uusan xiisad badan u qabin inuu walaalkiis xabad ku rido madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe ayaa dhankiisa ku biiriyay hadalkiisa isaga oo sheegay in loo baahan yahay dadka Puntland inay isku tanaasulaan masuuliyiinta iyo madaxda sare ayuu ugu baaqay in ay la yimaadaan wax la aqbali karo waxaana uu sheegay in aan la aqbali karin dagaalka ka dhacaya magaalada Garoowe taasi oo ku tilmaamay inay ku geeriyoonayaan shacab aan waxba galabsan waxaan leeyahay kulliyiin هل الجوجيو عن كذا أنت عن كذا كذا هلا ولا هلا خسارة أنت عن كذا كذا جيرد أنت عن كذا كذا بربك يا بركة أنت عن كذا كذا magaalada Garoowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa wali ka taagan xiisada ka dhalatay talaabadii uu qaaday golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo shalay uu ku sheegay in laga doodayo furitaanka dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kale in wax laga bedelo waxaana taasi ay dhalisay dagaal xoogan oo u dhaxeeyay ciidamada isku dhinaca ah laakiin ee kala taabacsan maamulka iyo sidoo kale xoogaga mucaaradka ah waxaana dagaalka ka dhacay magaalada Garoowe inta la xaqiijiyay ku nafwaayay 22 ruux halka 4 dhowr kale ay geeriyooday dadka dhaawaca iyo kuwa dhintay sidoo kale waxa ku jira askartii dhinacyada ee dagaalamay dalmar abdu qadir goobjoog weynaha aan qodheer ku leeyahay in khatar ba gurigaaga dhex taala adiga khatar ku ah arruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxaan leedahay shuruuc bay leedahay urfi bay leedahay waa laga yaabaa inaad adigu aqoonin qof yaqaana uu waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si sax ah ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab sax ma yahay filooyin guriga ku jira filooyin saxan ma yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxan ma yahay aad waxaan dadweynaha ugula talinayaa ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarsan horeyn oo uri mana urin kartaan mana arin kartaan mana maqli kartaan sida kaliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya bitaqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ay ka soo stack soo saaray dalka ma ogolaanka in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu jiidan dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daayay